مسؤوليني تاجريالا هوري اوغا ترسنان جري حزبiga talada haya ee kulmiye ayaa maanta ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani munaasabada isku biirista ayuu ay ka soo qayb galeen hoggaanka xisbiga wadani taageerayaal iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaan ugu horeynti madasha munaasabadani ka dhaceysay ka hadlay xiliban ibraahim mahdi buba iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ku soo biiray xisbiga wadani degmooyinka magaalada hargeysa oo ay noqdeen dhibaamahanba ama baryahanba juun iyo koodbuur fican libaax axmed dhagax waxaa ka dhinaa marka la eego magaalada hargeysa oo cududooda maanta iyaguna muujiyey degmada maxamuud hayle iyo degmada maxamed boo war maanta janis baydun haysataan dadka kala garta oo ninka aad dooranaysaan inaad u dhiibanaysaan hoggaaminta waddanka waar u fiirsada waxaan ugu yeerayaa sool iyo sanaag baan u yeerayaa anugu oo u dhawaaqaya waxaan ugu dhawaaqayaa war maanta maanta dariiq baa inoo furan toorraydii gacantaan ku haysanaa war meeshaan dhigan lahayn waa inaan raadinaa Yay ding! Yay ding! Yay ding! Yay ding! Daba fariso. Oo hadda uu markii booska la qaato. Soo baxo daba fariso nin. Oo walaal wax ii qaba dhe. No! War waxba la qaysamay maanta. Aan ka wax ka gal la hawsha. Oo aan galo registration-ka. Oo aan galo booska. Ee xisbigan wadani waa inaan galaa. عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عرو قدوميها حزب معارض كي ودني وحو شاقي انها دي حكومة دا اي كوغول داري ستاي سو افجاري دا ما شاقادا كتا اغنى قبل كا اوضل اي حزب قودو ارين كاسي اي وحاي كا غبان دونان حالة دا كتا اغنى قبل كا اوضل وحان وار اغنى ان اي ولي كفوران تهي ان ارين تالا قرد ام ايو ودا هادل ين نبت جليو وحان سوچه دين اي ناين فرصد لسي ين نبت جليه دا حزب ودني wuxuu diyaar u yahay haday xukuumadu u taagi weyday inay gacan ka siiso arrintaas Suudaanka Suudaan Wabar iyo dadka la socda waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda iyo dalkooda u soo noqdaan waxaan ugu baaqaynaa nabadda dadka awdal haysto inaanay sabab u noqon in colaado ka dhalato xisbi ahaan waxaan soo dhaweynaynaa wada hadalka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bari iyo isimada oo ugu horeeyo Cali Khaliif kale waxa halkan laga cadeeyay in xukuumadu faragelintii hore ay ku dartay inay farageliso ururada bulshada rayidka ah waxaa laga cabanayaa in xukuumadu si toos ah u faragelisay ururka saxafiyiinta Somaliland oo maanta doorashadoodii ay ahayd waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dhammaan ururada bulshada rayidka ah faragelinta ka dayso gaar ahaana ka maanta malaa waxay doonayaan inay dowladood ka dhigaan iyadoo lix bilood ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa xisbiga mucaaradka wadani ku soo biirayay mas'uuliyiin iyo taageerayaal miisaan culus ku leh bulshada Soomaaliland Salmaan Jamaal Saciid TV-ga caalamiga Universal magaalada Hargeysa